shirkii dhowaan ka furmay magaalada Brussels ee dalka Belgianka ee wadatashiga Soomaalida ay ka qaybgalaysay Soomaaliya iyo maamul goboleedyadeed eenay qayb ka ahayn Soomaaliland isla markaasina ay ka qayb galeen Cali Khariif iyo Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa wuxuu noqday mid hadal hayntiisa ay muddooyinka u dambeeyay ku soo badatay bulshada kala duwan ee ku dhaqan igeyga Soomaaliland isla markaasina bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa aragtiyo kala duwan ka qabay ka qaybgalka uu shirkaasi ka qaybgalay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cod Injineer Faisal Cali Waraabe hadhow muqbahiya caalamiga badcast 140 ayaa u kurugalay xaaladda iyo aragtiyaha kala duwan ee qabaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee ku aadan ka qaybgalka uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cod Injineer Faisal Cali Waraabe uu ka qaybgalay shirkaasi aragtiyihii dadweynahaasina waxaa ka mid ahaa Faisal iyo in Cali Khaliif ay ka qaybgaleen shacab ahaan ruuhaanti kulli dowladunba igmatay Faisal Cali Waraabe iyo Cali Khaliifna dowladda kulli meel culus bay hawlo badan bay u dirsataa anigu waxii dowladdu cid ay u igmato ay u garato aqoonteeda wax dhaliil halkaa uma hayo kaas inuu yahay shir aan inaga ay noqotayn ee Soomaalida goboladeeda loo qabtay Faisal Cali Waraabe waxaan u arkaa Faisal Cali Waraabe waxaan u arkaa dambiile qaran maanta kasoo dega halkaa ilaa dadku xumo dheere xakabaafka loo geliyay sidii buur madow in la xilaaban ku taageersan madaxweynaha haddii kale waxay noqonaysaa madaxweynaha laftiisa khayraad laga qaado leenaa isaga laftiisu sidii tii hore siilay ayuu hoosta maraya weeye dalalku waa islaayaan waa lagu kala tagaa afkaarta iyo waxyaabaha dadku ay isku keenaan waa lagu kala tagaa waxaan tusaale u soo qaadanaynaa koonfurta waqooyiga kuuriya iyo koonfurta kuuriya dagaal aad iyo aad u baahan baa dhacay oo anti Soomaaliland iyo Soomaaliya la isu adeegsadaan haddana wada hadal iyo xalin iyo dee kala dambeyn bay wax ku kala dhamaysteen anigu Faisal Cali Waraabe runtii aad iyo aad baan ugu sabar garaysanahay ugu taageersanahay wada hadalka iyo heshiiska uu galay waxna qarsan maaye maalinta uu waxaan malaynayaa dee Faisal nin wax qaliya maaha wuxuu u galay wuu sheegayaa laakiin anigu waxaan u arkaa xukuumadda joogta iyo cid kasta oo ummadda Soomaaliland iyo Soomaaliland waxaan ka codsanayaa inay mar walba ka taliyaan sidii dalkan aqoonsi lagu heli lahaa aqoonsiguna wuxuu ka imanayaa inagoo marka hore inagu dariska la heshiina 37 sano la xaliman maayo laakiin waxaan arkaa in dadka qofkii wax kaga xinaayo Soomaaliya 1960 isku biirnay marka dadku waxay kaga xinaayeen wada hadal lagu dhameystaa iyo wixii xala marka Faisal waa ku taageersanahay hawshan wadaa Soomaaliya wada hadal horta waa muhiim ka wadaa maadaama in dalka wali kala tagayno arrimaha qaar isu keen jiraan marka in xiriir fiican la sameeyo in Soomaaliya magaraansa la wada hadlo in ictiraafiga laga raadiyo weeyaan magaraansa marka waa in ictiraafiga laga raadiyo la wada xiriiro markaas inoogu ogolaadaan shirka ka socda magaalada Brussels ee dalka Belgianka isla markaasina uu ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cod Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa wuxuu noqday mid hadalayntiisa ay ku dheeraato shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa waa Khadir Ismaaciil Maxamed Khadir Dhambaal iyo waliba Mustafa Abwaanka muqbahiya caalamiga badcast 140 magaalada Hargeysa.